mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka ee kulmiya oo si wada jira warbaahinta ugula hadlayay xarunta xisbigaasi ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in golaha dhexe xisbiga kulmiya uu ku jira siyaasiga lagu magacaabo cabdirashiid riyaraac, taasoo hore u sheegay xisbiga mucaaridka ee wadani. Guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga kulmiya iyo xogayaha golaha dhexe xisbigaasi iyo xubno kale oo ka tirsan xisbiga kulmiya oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay: waxaan doonaa inaan ka jawaabno hadal ka soo yeedhay xisbiga wadani. Hadalkaasoo daaranaa ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Maxamed Jaama inay riyaraa oo ay ku sheegeen inuu ku jiro golaha dhexe ee xisbiga kulmiye, ayaanu anagu shirgudoonkii oo halkan fadhina maanta aanu doonayay inaanu caddayno inaanu ku jirin golaha dhexe ee xisbiga kulmiye. Ilaa shalay, ilaa xalay miidiyaha iyaga oo soo dhigaya sawir golaha dhexe oo hore oo golaha dhexe ee xisbiga kulmiye laba nooc baa loo galaa. Nooc waxa weeyaan golaha dhexe ee degaamada, nooca labaad waxa weeyaan xubin sharaf baa la yidhaahdaa, waxay ka yimaadaan golaha wasiirada iyo golaha wakiilada. Wuxuu xubin sharaf ku yahay ninku marka uu noqdo golaha wasiirada, markuu mimbar ka noqdo wuxuu noqonayaa automatically wuxuu noqonayaa xubin sharaf golaha dhexe ah. Marka uu waayo xilka ama golaha dowladda ama golaha wakiilada markuu waayo, automatically wuu uga baxayaa. Marka Cabdirashiid Riyaraac 2014-kii ayuu ku soo galay wasiirnimo, wasiir dowle. Golahan dhexe ee cusub ee dambe ee aan ku qabannay 2019-kii March boormaan ku qabannay kumuu jirin, nagarmoonu mid ahayn. Waxaan doonayaa inaan caddeeyo waxa idin caddayn doonta xogeynta idin caddayn doona. Lambarka uu kaga jiray beriga iyo lambarka maanta cidda kaga jirta kulmiye golaha dhexe ayaa la idin caddayn doonaa. Ma wanaagsana ummadda in lagu rido jahwareer iyo waxaan jirin. Arrintaa haddaanu nahay shirgudoonka golaha dhexe ee xisbiga kulmiye ka harimayno, maxkamad baanu geynaynaa. Cidda ummadda jahwareerisay ee waxaan jirin iyo beenta xalay oo dhan TV-yada la taagnaydna way caddayn doontaa. Buu ka mid a bugaagtayadii shan sannadood ka hor ayaa dee sawirka laga qaado oo ay ka soo saareen maanta, oo dee ayaguba hadday doonaan hayaan ama kaaday meel kale ka keeneen. Laakiin maanta shantan sannadood ee dambe ee xisbigani uu jiray uu sannadka dambe qabsanayo shirweynihiisii, Cabdirashiid meelna kagama jiro xisbiga golihiisa dhexe. Lambarka ay soo bandhigeen ah 367-na maanta waxaa noogu qoran, waad arki doontaan saxaafaddu inay sawirataabaan jecelahay. Xubin kale oo ka mid a oo xildhibaan golaha ka mid a ayaa noogu jira. Xisbiga Wadani ayaa hore uga soo horjeestay in siyaasiga lagu magacaabo Cabdirashiid Riyaraac lagu daro guddiga doorashooyinka Somaliland, isagoona ku eedeeyay inuu ka tirsan yahay xisbiga muxaafidka ee kulmiye. Ismaan Axmed Ismaan Saab TV, Hargeysa. Adeega cusub ee shirkadda Dahab Shiil iyo iDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahab Shee. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.